shir degdeg ah oo isugu yimaadeen hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn oo lagaga arinsanayay dhibaatooyinkii ay geysteen roobkii ka daay deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Shabeelle ayaa ka qabsooyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa warbaahinta waraysi siiyay wasiirka xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Saadiq Cabdiqaadir waxa uu wasiirku sheegay in ay fatahadahaasi ku nafwaayeen 10 qof halka uu saameeyay 33,935 qoys ee looga jawaabi lahaa saameynta fatahadaha iyo roobabkan xilligan guuga ka daayay deegaankanaga ay keensadeen iyadoo tusaaleen u soo qaadanay gobolka Shabeelle oo meesha hadda saameynta ugu badan ay ka dhacday gaar ahaan degmooyinka Qallafo Mustaxiil ee Feerfeer Beercaano LL dhanaan iyo Guday warar hor dhacay waxay sheegayaan in dhimasho 10 qof ah ee gobolkaasi hadda laga soo warinayo sidoo kale waxa la xaqiijiyay ilaa 33,919 dad ku dhaw 34,000 oo qoys inay ku barakaceen qoysas 15,000 ku dhawna ay maaragtay aan dhahay qoysas 34,000 ku dhaw ay saameysay daadadka roobka meesha ay 14,743 qoysna ay ku barakaceen xoolo ilaa maaragtay 1,000 ku dhaw ayay ilaa hadda saameeyeen sidoo kale dhul beereed ka badan 1,000 hektar oo beeraha u taagnaa ay roobkii daadadkii gooyeen in ka badan 500 oo matoorada wabiga beeraha waraabiyeena sidoo kale maaragtay daadadkii wabiga la tagay ilaa 1,400 kiintaal oo dalagyadii kala duwanaa ay ka soo go'ay beeraha ee dadka ay kaydsanayeen ayadana sidoo kale uu ka qaaday xilliyadan waxaa sida caadiga ah la filaa inay dhacaan maaragtay outbreak disease ay dilaacaan cudurrada malaariyada iyo cudurkan dahaariyaha la yiraahdo ama shubanka sababtoo ah in nadaafad darida biyaha ka dhalato iyo biyaha soo baxay ee nadiif tahay inay dadka cabayaan laadum jiraan kaas arinta la xiriirta kulli laakiin cabsi badan baa laga qaba dhanka kale wasiirka warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cali Badal Maxamed oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa yiri sidoo kale qabtaan dhamaantiin maanta waxa dhacay shir ay isugu yimaadeen hay'adaha maaragtay ka shaqeeya humanitarianka iyo dawladda oo isla markaa attentionka u badan lagu siinayay in maaragtay wax laga qabto resourcena loogu mobilize gareeyo fatahadan ka dhacday gobolka Shabeelle khaasatan degmada Qallafo Mustaxiil iyo Feerfeer arintaas oo aan rabay in si guud maarta faafayna uga bixino sida ogtiin ba sanadkii mararka qaar qad waxa dhaca fatahado ay sababaan maarta roobka daaya iyo korka daaya khaasatan laga yaabo in heelanka daan ilaa hoos ay maarta biyo bax badan sameynaya marka muhiimadda waxa weeyaan shirku wuxuu ku saabsanaa in resource loogu ururiyo hay'adaha shirkooda lagu soo jeediyo madaxweynaha deegaanka oo isaga jeergiray oo u talagalay maaragtay in attention badan la siiyo marka ujeedadu waxa weeyaan sidii dadka looga samato bixin lahaa dhibaatooyinkan maaragtay uu dadku keenay iyo dadka maaragtay lagu gurman lahaa iyadoo ilaa hadda xogtaan ahayna dhantahay sidaan Cabdi Xarago wararka telefishinka Star Chigchiga